maanta oo ay bishu tahay 9 December sanadka 2023 waxa runtii farxad weyn noo ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya baarlamaanka 11aad oo runtii maanta ansixiyay miisaaniyadii 2024ka runtii waxay tahay maanta dadka Soomaaliyeedna aan rabnaa inaan la wadaagno baarlamaanka 11aad inuu yahay baarlamaan runtii u taagan ka warqaba xeerinaya duruufta dalku uu marayo baarlamaankani wuxuu uga duwan yahay baarlamaanadii hore baarlamaanka 11aad waa baarlamaanka suurta geliyay in dhammaan la mariyay la ansixiyay la gudbiyay sharciyadii muhiimka u ahaa dowladnimada Soomaaliya sharciyadii muhiimka u ahaa ee la jaanqaadka beesha caalamka sharciyadii muhiimka u ahaa inay Soomaaliya ku soo noqoto xeendaabka caalamka runtii haddaan baarlamaanka 11aad aysan ahaan lahayn runtii waad ogtihiin dhibaato badan baa jirtay wax badan sharciyo badan oo muhiim u ah dalka dowladnimadana gacmaha runtii ka xiray ayaa jiray laakiin baarlamaanka 11aad wuxuu runtii ku guuleystay inuu meel mariyo dhammaan wixii shuruuc ahaa ee hadday tahay deyn cafinta hadday tahay cunaqabataynta hadday tahay ku biirista East African Community hadday tahay la dagaalanka argagixisada hadday tahay maalgashiga caalamiga ah shuruucdii ugu muhiimsaneed ayuu baarlamaanka meel mariyay waxaan hambalye leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyeynayaa guulaha waaweyn oo taariikhiga runtii oo isi soo daba yaalla guusha weynna aan sugi doono insha allahu tacaala 13ka bishaan baarlamaanku mar kasta wuxuu xeerinayaa duruufta adag ee dalku marayo arrimahaasna dib ayaa runtii loo muraajaceeyey waxaan yacni matalnaa ummad runtii dhibaato badan qabta biyo dhex yaalla hantidoodii iyo maaragtay naftoodii ay khatar ku jirto iishuugu marka maaha iishuu lacageed iishuugu waa iishuu dalka in laga gudbiyo marxaladan adag deyn cafintana lasoo dhammeeyo dowladda Soomaaliyeedna ay noqoto dowlad ku guuleysatay inay danaheeda si dowlad ah dowladnimaha uga shaqeyso waa mahadsantihiin baryaha nagu soo aadan in la cafiyo deynti sidaad horan ula socoteen waxaa jiray guulo isdaba jooga oo runtii dowladdan ay ku tallaabsatay xukuumad baarlamaan madaxweyne dhammaan iyo shacabka Soomaaliyeedba guul u soo hoyatay kow waa tii lagu biiray ururkii ganacsiga Bariga Afrika labo waa tii la qaaday cunaqabataynti hubka saddex maanta oo miisaaniyadda la ansixiyay waxaan sugaynaa bisha 13-keeda